barnaamijke gaaban waxa aynu ku soo qaadan doonaa safarkii dacwadeed ee guddida wanaag faristo ay ugu baxday degmooyinka bal gubada salaxley bali mataan sabab wanaag iyo degmada cadaadley iyo in ka badan 10 tuulo hoos yimaada degmooyinkaasi hadaba safarkan oo qaatay muddo 2 maalmood ayaa masaafada inta in leeg waxa ay guddidu u martay in la soo baraarujiyo dadka ku dhaqan deegaamadaasi waxaanay habeenimadii khamiistii si ballaaran loogu soo dhagweeyay degmada bali gubadley subaxnimadiina waxa ay guddidu wacyigelin diimeed iyo waliba baraarujin siisay ardayda wax ka barata dugsiyada degmadaasi waxaanay ugu horeynba ay booqdeen dugsiga hoose dhexe Daahir Dubeed iyo dugsiga sare Faarax Nuur waana kuwan culimada guddida wanaag faristu iyagoo ka jeedinaya kelmadahaasi guddiga waa guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta halkan idin ku soo booqatay runtii waa laga yaabaa dadka in badan inay isweydiyaan baabuurtan iyo culimadan gooshaysa ee dalka maraysa talo maxay u socdaan waa inaanu fahanno waftiyo badan baa soo mara wadanka mid raashin sida mid xisbi sida mid ma aragtay aan caagida sida waxyaabo badan baa soo mara laakiin waftigan halkan maraya guddida wanaag farisii xumaan reebista oo gobolada oo dhan wada maray waxay u socdaan oo quri waxa weeye dhalkii nabiga kaleey salaatu wasalaam inaanu isku baraarujino doorkeennana aynu ka qaadano mid socdaya mid fadhiyaba nabigeenu kaleey salaatu wasalaam amaanadii ilaahay u soo dhiibay dadka muslimiinta abu kaga tagay oo markaa amaanadii lagaga tagay inaan markaa gudano oo inuu xil iska saarno guddida horta socodkeedu waa intaas iyagoo hawlahoodii ka yimiye danahoodii ayaa waxa u socdaan kalimatullaahi hiliyal culiya kalmadda ilaahay inay sareeyso inay umada ku soo baraarujiyaan waana acdamu shay shayga ugu weyn ee qofka islaamkii uu markaa ilaashanayo ama uu ku nool yahay waa diinta islaamka taasay guddidu u socotaa inay umada ku baraarujiyaan ilaahayna subxaanahu wa ta'aala wuxuu quraanka ku sheegay wadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'miniin waanada iyo wax isku sheega in la isla dhexmaro oo la isxusuusiyo mid yaqaaniyo mid aan qoonba iyadoo ilaahay ku sheegay subxaanahu wa ta'aala dhalkaana inay mu'miniintu iska leeyeen oo iyaga anfacayso inta hadaan ka gudbo walaalayaal dugsigan dadka dhiganaya waanu arkayna waa culimo waxaan filayaa wixii la sheegaa waa wax yaqaanaanun oo la xusuusinayo waxaan walaalayaal in yar istul taagaya insha Allah ta'aala waxaanu halkan u joognaa inaanu aqoon barano oo inuu waxa weeyaan horumar gaadno waxa aad iyo aad xusid mudan horumarka ma fahanno mise mayna fahmin markeenu wax dhiganayno aanu jaamacad ku hamiyeyno ama aanu kuba jirno dugsi sare iyo jaamacad waxba ma dhaxeeyaane in badan waxa arkaysaa iyadoo la dadaalayo laakiin ay wax dhiman yihiin bal waxa dhiman aan sheego waxa dhiman waxa weeye ardayo dugsi sare ka baxay oo aqoontii xambaarsan ama heer jaamacadeed maraya oo aad ku aragto akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi inay wax ka khaldan yihiin waxa aad u badan walaalayaal maanta innaga ummadiina maxamed oo heli sharafa tadi naga liita oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala agtiisa aan qiimo ku lahayn inaanu in badan isku eegaysiino inagu dhaqankeena ka faanayna dhaqankoodana ku faanaya maxaa kamida idinkeedii mi soo gaarinay waxa aad ku sheegaya inaad iska ilaalisaan waxa kamida inanku isagoo dugsi sare ka baxay ama jaamacad ba ku jira inuu madaxiisa kala dheereeyo nabigu naxdalay calayhi salaatu wasalaam adigoo aqoon sheeganayo nin misna sheeganaya hadii naxdashii nabigu ba kugu dhacday soo ayaan darar maaha waxa kamida maradaada aad xiran tahay inaad ama iska yareyso ama hoos dhigto ama jeex jeexdo intuba waa dhaqan iyo akhlaaq khaldan weeye waxa kamida walaalayaal akhlaaqda khaldan ee idinkoo kale aan idin cuntamin inuu qofku inta mobile qaato social media galo waxyaabo khaldan uu ka daawado waxaan idin ka digaynaa dhaqamada noocaas ah idinkoo aanu aragnayna kabmada berikatiin haddana waxaan idin ka digaynaa
وعلى الفين تو واحد كقيل سرابك سوهم كذي ما أنت دبتوين فربنا بار ذلك يلا طالني يرو وحنو ذيك الدقينا نقلنا داخل دن إن هذا دقو إن هذا وتحديرتان طالني يرني ما هو وقت قارية وقت قاعد كتشرتان هذه مكانت شوكتان هذا ديت هو وقت قارية شق الله يدين ما ديرو سوحة ما الله يدين ما يرهضو جيل الله يدين مراعين آري الله يدين مراعين لو الله يدين مراعين والله يدين سو قرعيي قضا دينا والله يدين دياريي داركي والله يدين سو هبايي بوغاكتي يا قلب كياد وحكو برنسين والله يدين سو دم استري وحلقات دونو يلوغو سو ديرو آنا هين إن أدو حصو براتو أو وقت غاقار دلنير نمادا يدع يرتا أد كفا إديس آنا هين أولاقو ديري مش جيرو سيداو غيد باي تيهادي لغا كفالا قادي وحي كالو أردن بوغ يقالي لغو سو ديبا يقالب كي أدو حكو بارن إيسي إن أدو وقت غاقار دييعين قف والبا عمار دي والبا إنتا وقت غيس كفا إديو أمسكح ديس أو سو چاديو aya oo ka kala ka horeeya marka waqtiga da'yaraantu waa waqti qiimo badan oo qaali ah rasuulku (alayhi salaatu wa salaam) waa ki hadiis kale ku tilmaamay sab'atu yudhilluhum allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh tadabbah ilaahi ba subhaanahu wa ta'aala oo hareeraya maalinta qiyaame in allah harkiisa mooyo har kale aanu jirin ee aad ayad la soo dhaweyn doono ee dididku qof walba uu gaari doono inta dambigiisu leega ee leel ku jiro ee qiyaamaha la isku soo baxay xaaladu ay daran tahay Allah subhanahu wa ta'ala tadabbu ahreen yaa rasuulku alayhi salaatu wa salaam yiri maxaa kamid aha waxa kamid aha shaabun nashaa fi ibadati rabbihi qof dhalinyara oo ku koro ku barbaaray Ilaahay subhanahu wa ta'ala ibaadadiisa toosnaan kaasi ayaa kamida sidaasi awgeed waxyaabaha maalinta qiyaamada Ilaahay subhanahu wa ta'ala hortiisa leena weydiin doono waxa kamida da'yaraanta iyo dhalinyarnimada waxa aynu kaga faa'iideynay markii ay ka soo baxeen dugsiga Faarax Nuur gudida wanaag faristi waxay u jeesteen dhinaca maamulka degmada Baligubadley si ay iskaga wareystaan waxyaabaha ka qabsomay arimaha dacwadeed ee deegaamada oo simaada degmada Baligubadley waxaanu ugu horeenba madashan ay ka soo qayb galay barsaab ku xigeenka degmada Baligubadley maayirka degmada taliyaasha asluubta ee booliska gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo culimada gudida wanaag faristi degmadaasi waxaanay u dhacday sidan asaanu maahan ugu heer gobol markasta waxaan ugu taaganahay wax alaala wixii diinteena lid ku ah ee wax yeelaya ee mustaqbalkeena xumeynaya haday tahay muqaadaraad haday aflagaada tahay in aanu gacanta ugu horeysay ee wax lagu qabanayo inaanu noqono haddii bilays noqoto haday maxkamadii noqoto haddii jeelkii ay noqoto talaabada ugu horeysay laga qaadayo ayaanu diyaar u nahay mar walba wax kasta oo diinta Ilaahay u gargaaraya oo shay la qabto oo ka wanaagsan ma jiro waftiga qiimaha la aad iyo aad baan u ma ayaan ugu mahadcelinayaa waan soo dhaweynaynaa saacad kasta waanu la shaqeynaynaa diyaarna waanu nahay wax laga shaqeeyana diinta Ilaahay baa wanaagsan idinkana Ilaahay khayraad siiyo annaguna diyaar baanu idin nahay heer gobol iyo heer degmaba annagoo gacmaha haysana waxaanu diyaar u nahay wax alaala wixii diinta ka soo horjeeda inaanu talaabada ugu culuska qaadno hadii aanu nahay maamulka gobolka ama degmada anagu xumaan reebis iyo wanaag farista waan la shaqeynaa haday khamri tahay haday diin ay tahay haday wax kale tahay waxaan isku daynaa inaanu la shirno dhinaciina kale oo Itoobiya ma ciidanka waan isku xiranay ciddi ay wada qabanaya anagu isku mid ah توبي وفسح ياس ما شغينيه ما دام ضد مسلم انا نقول ان كو شغينو خي خمر عبي مع السمانيه تاوي نلقاتين هدي قافت هاي هدي دين عايت هاي
این تابو اینکه مان تنها یه بحث دستان خیلی مان سویر مرور دستان تیاد کار دستان تلو کن مخمه رو میشکه قاد قله بیشتر کرد ورنی حال کن تیاد باب عاوه حال کار کرد این کرده سانو اعلانی یه خمری داره کی بار کن او فربند یه مرد بوق کجی داد کی لایسی این تانه کتاه گیگا ادیاد بالو اعلان دیار نو حناین این لش قاین نو آن سکیم بر بته نو اوی هم بقابان نو ایله این سازیم کلی نه قف کی کسته کش قیا ونک لکین الله سبحانه و تعالى انك ونوافتشي انو قد دا سمينو ووليبا دولدو اي سي عدق وناكسن ونردستو ونشقادنا مارتا اسكو قرب تاكتو حيالي قد دا وناك فرسو حماري بس وعلمو عدا وحصوح داني وابليسك عدا وحكمتانا ومحاكمة دا مركا عمل كا اوينو وضحينو اي علمدو ماانتا اسو سفرين هنتي سفر كياغان هتان تلماير كبحيو سفر كيغانا و سفر كوبالو اوردن صو و مري و هنوكا صو بلوني بورما و هنوكا مركاين كوسو شوشيني بورما هنوكا بلوني جبيلي مرودي شاه ساحل تغدر ان عينبا سناج يسول يسرار انتبوان صومرن مددر بوسات كنوكاتي ان نمرنو و هنوكاس و دين لي او ان لفهم مدن gudida wanaag farisi xumaan reebisu safarada ee taaleeg maxay een maxaa ku kalifay waxaan ugu kalifay walaalayaal gudida wanaag farisi xumaan reebistu een raashina ma aan qaybinin xisbina ma aan ololeynin anagu laakiin waxaan u soconayaa qura umadeena islaamkii in akhlaaqdeeda iyo diinteeda aan isku baraarujino gudida socodkeedu waa intaas waa in aan isku baraarujino kelmadeena diiniga ah ee nabiga nuxu alayhi salaatu wasalaam inaga tagay ee amaanada runtii dadkan uu la kulmeeyay waa dadka halkan fadhiya waxaan la kulmeenay aan taliya aan ugu horeeyay bara saabka magaalo walba bara saabkeeda ee fura u ah waxa ku xiga maayirka iyo taliyayaasha taliya qaybta iyo taliya in jeelka iyo taliya ee maaragtay militaryga intaba dadkan uu la kulmeeyay waxay u badnaayeen ama ay ahaayeen inta badan aan gobolada Soomaaliyeena wada marnay aan saddex afar qodob ay ka koobnaayeen xukuumada oo iyadu bara saabka iyo maayirka iyo taliya qaybeedka iyo cid kale hoos timaanta ah dhaqanka oo salaadinta u qaashiya ganacsatada oo dadka wadanka ganacsada iyo culimada afarta qolo ayaan gobol walba kala kulmeen afarta qolo waxaan wala kulmeen afarta qolo waa ahlul xilli wal aqdi dadka dalka u taliya weeye hadii marka intoodaas isku xirmaan oo dawladdi iyo dhaqankii iyo culimadii iyo ganacsatadii afartaas hadii isku xirmaan waxaanu aaminsanahay wax kasta in la wada fulin karo oo wanaag kasta la isla kaashan karo xumaan kasta la iska difaaci karo marka intaas is hesho oo murqiyo maalba intaas ku dhantahay de iyo talo iyo maskax intuba intaas markaan la kulano waxaan ku baraarujineynay inaannu wanaagana isfarno xumaantana iska reebno anaga eraygeygu waa amirka markii uu soo eeldaaday shirku waxay gudida wanaag faristu ay booqasho gaaban ay ku tagtay xarunta gudida wanaag fariste ee degmada Baligubadli kadib waxa halkaas uga bilaabay safar dacwadeedkii ila degmada Cadaale oo 400 kilometir ay soo jiraan degmada Baligubadli waxaanay goor dhowr ku dhaw ay cagta soo saareen tuulada Aadam Abakoor waa kale inda rabbiyeena tabaaraka wa taala ila inuu ilaahay caafimaad diiba oo uu ka qaadano oo inuu ilaahay tabaaraka wa taala waxa uu soo qorayna oo kulino waxa uu noo diinayna oo ka tagno dadkeena diiriyeena xaraf ku jirta